deegaanka bacadweyn oo ka tirsan degmada gaalkacyo oo kaashan iyo dadweynaha qaybihiisa kala duwan ayaa waxa uu ka bilaabay dhireen kala duwan oo lagu sameynayo magaalada bacadweyn waxaana qayb ka ahaa ururada dhalinyarada macallimiinta iyo qaybo ka tirsan bulshada waxaana warkacayay gudoomiyaha deegaanka bacadweyn xubno ka mid ah ururka dhalinyarada ee loo yaqaano warha ka haro xubno ka mid ah macallimiinta iyo maamulayaasha iskuullada iyo macdiyada deegaanka bacadweyn ayaa soo dhaweeyay dhireyntaasi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa hawshan waxaa qabanaya oo fulinteeda fulinaya ururka isxilqaamayaasha dhalinyarada deegaanka bacadweyn oo ka tirsan ururada isxilqaamayaasha dhalinyarada ee puntland ka jira kaasoo magaciisa la yidhaahdo warka ka haro oo ku socda maahmaahdii soomaaliyeed ee oran jirtay waarimaysida warka ka haro iyagoo deegaankooda ku celinaya xooggooda iyo maskaxdooda iyagoo isxilqaamaya oo aan cidna ka rabin wax lacaga iyo wax dhaqaale ah inay dadkooda wax u qabtaan ujeeddada fogo laga leeyahay ururkan waxa weeye inuu bilicda soo celiyo deegaankiisa si magaaladu ay ula jaanqaado magaalooyinka kale ee dariska la'ah ee ku yaalla puntland ay ka qayb gasho tartamada ka dhexeeya horumarineed ee ka dhexeeya degmooyinka puntland waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo xarunta saxansoxo oo ah xarunta noogu deeqday dhirtan sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad aan la soo koobi karin aan halkan uga diro maamulka magaalada bacadweyn oo runtii aada isugu hawlay sidii dhirtan ay ku soo gaarsiin lahaayeen deegaanka dhirta faa'iidada ay leedahay dhammaanteen sidaan ognahay deegaanka wuxuu ku tiirsan yahay waa dhirta faa'iidooyinkeedana ma ahan kuwa aan kusoo koobi karno hadal kooban ama wax yar aan kusoo koobi karno tan marka magaalada hadda aan anagu aan joogno faa'iidooyinka ay u yeelanayso way badan yihiin waxaa ka mid a waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda deegaanka ayay ka qayb qaadanaysaa afwaanka soomaaliyeed hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dhafoorkaadi iyo jirka oo dhididka uu qulqulayo dhalcadaa ka gashaayo dhirtu waa nolosheenna qabow dhuuxa laftaadiiyo dhogortaada dilaayo dhaxantay kaa celisaayo dhirtu waa nolosheena dhirta iyo magaranaysaa faa'iidooyinka ay leedahay waa ka dharagsannahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo waxa weeye looga faa'iidaysan karo dhirta looga faa'iidaysan karo waxaa ka mida waxay ka qayb qaadataa yacni nolosha qayb dhan ayay ka tahay dhooluhu waxyaalaha uu ku nool yahay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a waxa weeye dhirta ayaa ka mid a xarumo waxbarasho ahaan waanu la wareegaynaa dhirtaas waxaanu ballan qaadaynaa insha allah haddii ilaahay idmo inaanu maaragtay abuurno oo aanu waraabino oo aanu maaragtay xarunta iyada waxbarashada aanu maaragtay si fiican uga shaqayna dhirtana la siiyey dhallinyarada isxilqaamayaasha ee warha ka haro kuwaasoo xaqiiqdii ku dhiiriday inay fuliyaan waxaa loo yaqaana barnaamijka andareynta ah ee uu keenay waxaa loo yaqaana maamulka magaalada marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhiirigelinayaa dhallinyaradan isxilqaamayaasha ah kuwaasoo waxaa loo yaqaana cid mushaar ku siinaysa iyo cid lacag ku siinaysa midna aysan jirin ayaa waxa weeye u gartay inay deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii waxaa loo yaqaana ay wax ku celiyaan ayna gaarsiiyaan waxaa loo yaqaana horumar ballaaran ay gaarsiiyaan gudoomiyaha deegaanka bacadweyn ayaa waxa uu sheegay in dhiraintu ay qayb weyn ka tahay bilicda iyo horumarka magaalada wuxuuna ugu baaqay dadweynaha qaybihiisa kala duwan inay ka qayb qaataan dhiraynta bacadweyn runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan waxa weeye deegaanka bacadweyn oo ah deegaankii aynu ku noolayn aan ka dhaqan gelino tallaal ama dhirbeerin dhirta maanta halkan taallo waxaa weeye waa boqol geed boqolka geed waxaa lagu beerayaa deegaanka bacadweyn waxaana loo qaybin doonaa haddii ilaahay idmo xarumaha publiga ee bulshada reer bacadweyn loogu adeego iyo town blamka ama meesha bilicda magaalada laga arka haddii ilaahay idmo insha allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa inaan halkan ka xusno xaruntii dhirta aan bixisay ee deegaanka bacadweyn oo ugu deeqday magaceeda la yihahdo saxansoxo oo ah xarun xafiiskeedu yahay gobolka mudug ee magaalada gaalkacyo laakiinse dhirta iyo siidisko dhammaan gaarsiiso gobollada puntland ama degmooyinka puntland iyo deegaanada puntland ku xeeran oo dhan aad iyo aad baana uga mahadcelinaa waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo boqolkan geed oo maanta bacadweyn lagu beerayo waa tijaabo haddii aynu ka faa'iidaysano boqolkan geed oo sidii loogu talagalay aynu u dhaqan gelino u beerno
إن شاء الله وحى رب لنسن جيدا أيها كنا نعرف الرب كنا قروح بدن إن شاء الله بقولك وحى إنه كل قاعدين إنه سيدا أي تأمر غنقرين له بقول جيد ولين إن المجال بعدهم كبير نادرا وحرون تكون تقدر تيجان كبعدهم وديهم وأمين كنا غنقرين دون نادرا إن تيجان كبعدهم مر الوادي مرسد عاد وادي معذرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بران محمد عبدي بنتلنتي في كالكاي.